wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho mar labaad inooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waxaana ka warbixiyey safar uga maqnaa dalka dibaddiisa. Bismillah, lixdii beri ee ugu dambeysay waxaan ku maqnaa safar shaqo, aan ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan halkaa kula soo kulanay dowlado iyo hay-ado taageera Soomaaliya, ka taageera dabcan dhinacyo badan, dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dabcan gargaarka bini'aadminimo. Waxaanu runtii kala soo hadalnay sii xoojinta xiriirkaas ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladahaas, iyo dabcan oo ay ku jirto warbaahinta ama sidii warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay loo caawin lahaa. Si fiican baanu dhammaan kulamadii aan la soo yeelay isugu soo afgaranay. Waxaana runtii aan dhihi karaa maanta Soomaaliya dhammaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi waxay u arkaan oo ku faraxsan yihiin horumarka ka jira, nabadda ka jirta ee sii xoogaysanaysa, iyo sida hay-adaha dowladdu ay u qabanayaan waajibaadkoodii oo hadda runtii lagu qanacsan yahay. Beesha caalamkana dhiirigelin fiican u ah ee taageerta Soomaaliya in maanta Soomaaliya ay ku dhowdahay inay guulaysato in dowladnimadeedii iyo nidaamkii iyo noloshii bulshadu ay dib u soo kabanto, ay xoogaysato. Marka anna waa ku faraxsanahay inaan soo noqdo. Wasiir Maareeye wax laga weydiiyey xadhigga wariyeyaal iyo xarunta Universal ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan qaadan doonaan doorkooda kaga aadan arrintaasi. Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, anigu arrintaasi waxay dhacday intii aan dalka ka maqnaa. Dabcan waxaanu xaqiijinayaa in Soomaaliya sida uu qabo qodobka 18-aad ee dastuurka Soomaaliya inay ka jirto xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka. Waxaanuna ballan qaadaynaa in aan wasaarad ahaan ilaalino xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed, xorriyadda wariyaha inuu ku shaqeeyo, iyadoo iyagana looga baahan yahay inay Soomaaliya miidiyaheedu uu noqdo warbaahin mas-uul ah oo waxa ay gudbinayso maragtay waafajinaysa xeerka dalka iyo xeerarka caalamiga. Cabdisaaq Cabdiqaadir, SBC Muqdisho.